ninkii ilaahay sanbulushe hadda kor waxaan xasuusanaa in xilka lagu qaaday xilibaan asagu xiray haddana maanta wili xilibaanadii uu dagaal ku hayaa marka hadii uu sharciga ka sareeyo haddii waan arki doonaa markaan tagay airport-ka nimankii aan u dirsaday body pass-ka waxay ii sheegeen in loo diiday oo ay aan u diideen niman dhalinyaro oo jooga airport-ka Nabasuud sheeganay inay u diideen oo la yiraahdo libaanka ma bixi karo body pass-na lama siin karo niga socday weliba arrin emergency ay ugu jirtay oo wiil aniga aan dhalay ayaa dhintay taasiidis ayaa u socday runtii waa wax waddanka ku cusub anigu muran badan ma keenin bas waa iska soo laabtay waayo inaan aniga iyo nin askari meel oo airport isku jijiidna xoogaa waa laga fiicay ciidamo ka tirsan ku hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayaa saaka waxay u diideen in garoonka aadan cabdulle cismaan aadan cadde uu ka safro xildhibaan maxamed sheekh cabdullaahi oo ku magac dheer ciirow kana mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo saaki doonayay inuu u safro magaalada baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay xildhibaanka ayaa markuu garoonku tegay waxaa ciidamadaasi ama askartu ay ku wargeliyeen in gebi ahaanba uusan ka safri karin garoonka aadan cabdulle cismaan aadan cadde ee magaalada muqdisho waxayna sheegeen amarkaasi uu ka yimid taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed waxaana xildhibaanka ugu dambeyn uu ku soo laabtay gurigiisa isagoo shir jaraa'id ku qabtay halkan oo hoygiisa uu ka degan yahay magaalada muqdisho waxa uu sheegay xildhibaanka in saaki iyo soristaag ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed islamarkaasna amarka uu ka yimid taliska ugu sareeya hay-adda oo ugu horeeya taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed sanbarowshe iyo kan nabadsugidda ee garoonka aadan cabdulle cismaan aadan cadde xildhibaanku waxa uu sheegay inuu u socday safar deg deg ahaa kadib markii cunug uu dhalay ama wiil uu dhalay uu shalay ku geeriyooday dalka dibaddiisa tacsida reerka ayuu xildhibaanku u socday wuxuu sheegay xildhibaanku inuusan u socon arrimo siyaasadeed balse u socday arrimo famili islamarkaana arrintan ay meel ku dhac ku tahay qarannimada soomaaliya wuxuu xildhibaanku sidoo kale baaq u diray madaxda sare ee dalka islamarkaana waxa uu tilmaamay in arrintan uusan ka dabahari doonin ilaa xildhibaanku uu sheegay in arrintiisa laga soo garbaxo islamarkaana taliska hay-adda ay si rasmi uga hadasho sababta xildhibaanka garoonka loogu celiyey waa kan xildhibaan ciirow oo ka hadlaya arrimahaasi bismillaahi raxmaan raxiim idaacadda shabelle waa mahadsantihiin saakayto oo taariikhdu ay ahayd 25/9/2024 waxaan rabay inaan socdaalo deegaan doorashadayda baydhabo koonfur galbeed baydhabo markaan tegay airport-ka nimankii aan u dirsaday body pass-ka waxay ii sheegeen in loo diiday oo ay u diideen niman dhalinyaro oo jooga airport-ka Nabasuud sheeganay inay u diideen oo la yiraahdo libaanka ma bixi karo body pass-na lama siin karo iyagii aan u yeeray maxay tahay arrintan ma idinka wata mise meel kale laydinka soo amray annagu taliska Nabasuugidaana laga soo amray yidhaahdeen marka nimankaas ayaa is-hortaag ku sameeyey xildhibaankan wuxuu xaq u leeyahay inuu deegaan doorashadiisa aadi karo cid uu fasax u qaadanayna ma jirto xildhibaanka sideedaba cid weydiin karto ma jirto in uu fasax yahay in kale nin askari ah oo garoon jooga warqad ma weydiin karo shaqaale dowladeedna maynihin annaga askari nimanihin xildhibaanku wuxuu qaataa mushaarka uu qaataa taa waa guno shacabka soomaaliyeed matala deegaan doorashadiisu u socdaa awoodna uma laha sharcina uma laha inuu xorriyadda dhaqdhaqaaqa socodka muwaadinka iyo kan xildhibaannimadaba intaba cidna awood uma laha inay hor istaagto dhaqdhaqaaqa xildhibaanka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa in baarlamaanka arrintan way soo noqnoqotay aniga keliya maaha marar badan bay dhacday oo xildhibaan sareeda hadda ugu dambeysay aniga iga horreysay waxaan rajaynayaa arrintan inuu guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka naftirkoodaba ay go-aan ka qaadan doonaan insha allah haddana waxaan geyn doonaa baarlamaanka kula noqon doonaa is-hortaagga lagu sameeyey waa xildhibaan ma keliga safraya saaki oo ka harku dheheen mise xildhibaano badan ay kula reebeen maya xildhibaano kale ma soconin anigaa socday weliba arrin emergency ay ugu jirtay oo wiil aniga aan dhalay ayaa dhintay taasiidis ayaa u socday runtii waa wax waddanka ku cusub ma garan karno yacni ninka la yidhahdo sanbulushe
هذا كور وحنا حسوسنا إن حلك لو غادي حلبان أسوي حري هذا نمانت ولي حلبان ذي بدقال كوهايا مركو هدي وشرعي كسر رايو هدي وان أركي دونا إن وحنا رجينا إن طلابة شرعي وافقسن لغادي دونا هدي لا يرهالي كاريو بارلمان كان وقو أنك غير دونا إن شاء الله يا سلادة ساك غرانك وقارب يا كل كل ما يا سارتين أسكري يا سارتين مستر جالك غرانك ما مولا يا كوشة إن أسكري أمر كور أركي إن ماذا حد يسوي جود بي أسجي يميت أمر كاسن قوابير ويا مكلي جاي بكير مسح لمان كستوي ما يا إن لمان كست ما دهن طبعا أنا أيو محامر كاس يهور استاجي إن أنا ومرم بضم مكانين بس إن واسك صلاته ويا إن أنا يونين askariya ml oo airborne isku jijiidna xogaa waa laga fiican waya marka hada gurigaaga dib u soo laabtay waa ku soo laabtay aan waxaan aadi doonaa insha Allah baarlamaanka wixii dhacayna baarlamaanka la tagi doonaa insha Allah way xilibaana marka arintan way soo noqotay xilibaan sareed ee ka horeysay oo sidaas ku soo istaag lagu sameeyay adigoo arimo jirsi dig arin emergency ku soo gaartay cunigaagu u geeriyooda beedha u socda garoonka laga reebay tan cadeyn waxa u tahay tan cadeyn waxa u tahay daciifnimada ka jirta ee dowladnimada Soomaaliya hadii saas ay ku socoto aan een isla xisaabtan aan jirin Soomaaliya waxay ku dhici doonta god dheer haddii nin kastan waxay noqon doontaa in een awoodiisu isticmaalo maalinkii asoo awood talo inuu kan kale ku istaago saas u bay noqonaysa Soomaalnimada dowladnimada waxa way waa kala dambeyn iyo sharci iyo ixtiraam hadii inta la waayo macneedu waxaan ku noqonayna een 19kii wixii een la soo maray iyo wax ka dhar isoristaagii saaka lagu sameeyay xilmaan ciiro oo kamid ah xilmaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay tusaale u tahay beegsiga gaarka ee lagu hayo xilmaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya maadaama muddooyinkii dambe khilaaf aad u xoogan u dhaxay dawladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya dawladda ayaana si rasmi ah dhawaan kaga hadlin isoristaag dhawaan lagu sameeyay xilmaan sareed oo iyaduna kamid ah mudnayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan xilmaan ciiro arintan uu ku tilmaamay inay ku tahay ama ay tahay meel ku dhac kuwaas oo gaf loo geysanay xilmaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya أنا صوم من الشبكة التيفي مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كه اللي كران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي 14 ميجا بايت بير سكن. أين لا صعدان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفركون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة.